gudoomiyaha degmada Alay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiilay Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo ay weheliyaan waxgaradka duqeytida iyo qayb ka mid ah shacabka degmadaasi ayaa qeylardan dheer u diray dawladda hay'adaha iyo waliba dhamaan shacabka reer Soomaaliland oo ay kaga dalbanayaan in gurmad biyadaams la soo gaado dadka ku dhaqan deegaanka Alay Baday oo ay waqti xaadir kan la soo daristay xaalad biyo la'aaneed oo ka jirta halkaasi kuwaasi oo ay waqti xaadir kan gureen balayadii ay dadkaasi ka cabbi jireen maadaama oo lagu guda jiro bartamihii jiilaalka sanadka maamulka iyo qaybaha kala duwan ee degmada Alay Baday oo baaqaasi diraya ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa tan waa degmada Alay Baday oo aanu doonayno maanta ka warbixino xaaladda biyo la'aaneed ee soo food saartay degmada Alay Baday degmada Alay Baday waxay lahayd gaar ahaan waliba marka laga tago la joogo Alay Baday gudaheeda 414 dhaam dhaamamkii waa biyo la'aan maanta balaygii ugu dambeeyay ama dhaamkii ugu dambeeyay waynu aragnaa in uu maanta gabaabsi yahay oo maanta ay ugu dambeysay cabitaankii Alay Baday waxa ku yaala ceel riiga oo u jira galbeedka xiga oo la yiraahdo Dameerabob 5 km buu galbeedka Alay Baday ka xiga kaas ay biyo isugu soo urureen dhamaan degmada Alay Baday marka la eego oo ka kooban 29 tuulo tuulooyinka dhamaantood waa biyo la'aan balayadii waa sidaas way dhamaadeen barkadihii waa dabayaaqo deegaanka badan baa imka laga soo qeeliyaa oo la leeyahay waa biyo la'aan aad iyo aad baan uga xunahay in aanan anaguna awoodi karin ka degmahaan inaanu biyo dhaamis u sameyno tuulooyinka aad ka faraha badan waxaan jecelnahay in ay keenna dhammaan hay'adaha iyo dowladda oo aan anagu matelayno iyo qurbajooga Soomaaliland gaar ahaan qurbajooga gobolkan Gabiilay gaar ahaan degmada Alay Baday in ay ka qayb qaataan biyalaanta dadka kusoo food saartay sida ay uga caawin lahaayeen waana dad baahi badan iyo jiraac badan ka muuqdo marka runta laga hadlo ee xaqiiqada loo daadago waayo wax adarkaysan Alay Baday meesha ugu biyaha badnayd inay biyalaan tahay 414 ka dhaam ee Alay Baday ku yaalana 23 xilliga may biyo beela laakiin waxa way 23 balay umbay biyo galeen inta kale balaydu way jaban yihiin dadkuna ma awoodi karaan inay balaydi biyo jeedeen ay xiraan marka waxa u baahan yihiin dhamaan balaydaasina in gacan laga siiyo si aan sanadada dambe biyo aan ugu dhicin degmada Alay Baday oo tuulooyinka ka fog goobaha biyaha laga soo dhaaminayo qoryaha booyaduhuna ay u naxariistaan dadka biyo la'aanta haysa oo biyaha ay ku sii qiimaha koomaalba maalin kor u sii kacayo waxa weeyi degmada Alay Baday tuulayaasha hoos imaata ee bari iyo galbeed iyo hoos bakaya labadii balayba fogaayeen wax biyo ku soo dhow ma jiro waxaan ka codsanayna in biyo degdeg ah lala soo gaaro halkan waxaan jooga Alay Baday waxaan ka hadlayaa maasay xarigii oo naga dhammaaday oo dadkiina nagu soo guuray waxaan leenahay dowladdu iyo hay'adaha samfalkuba waa inay biyo dadka tuulooyinka la soo gaaraan biyaha waxaanu nahay odayaasha reer Alay Baday waxaanu maanta aanu leenahay wixii aanu cabbaynay way naga madhe caawimaan u baahanahay booyado biyo inoo riignaguma filaanaya lanala ag joogo waayan la xaaji iyo muxidiin maxamed daahir telefishinka qaranka magaalada Alay Baday.